مايير كدق مدى عينبا يحمد قني عبد حاج يوسف او وهلية شيخ البلد كما قال هذا عينبا الشيخ محمد شراد اخرى يسدوا وسارد الدين تي وقافت يقوبل كسرار جامع احمد نوح ايا مانتا سير رسمية او لقا حدقي مدارس عصوبه لقهر قلنا ايو كامكا كوچرا عندك براك عياشا حولوه دي ابارتو كده ما يسي كوچرا تويد كبريا مقال هذا عينبا حرمتو قوبل كسرار دقل عقو قاري سلاوكون يبغل دولار والقوب بلابي دون مدارستان ويصدرين او لها ولا لها تقدر ايوها شيخ البلد كما قال هذا عينبا شيخ محمد sirada qare oo si rasmi ah ugu wareejiyay masuulka isagu hirgelinaya dhismaha siyaasadaysta laga hirgelinayo kaamka barakacayaasha ku yaala bariga magaalada Caynaba wana kuwan dhamaan bay wa masuuliyadani ka hadlaya madarisan cusub ee laga hirgelinayo kaamka barakacayaashaasi bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursaleen sayidina wa nabiyyana muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam ma baadu halkan galabta waxaan ku dhaxay dhigaynaa malcaamada quraan oo ah afar qol oo sadaqada oo loo dhisayo dadkan ee soo barakacay ee xoolo ka dhamaadeen ee Caynaba dhismahaas oo ay bixiyeen aniga uu ii dhibaatan ay maxamed shire maayarka Caynaba una soo direen gabdho maaragtay la yahay walaalaha togdheer marka waxaan leeyahay gabdhaha walaalaha togdheer ilaahay khayr hayn siiyo taas aan u dhiibay ninkii qandaraas la dhisay sadaqada faarax soo qabo oo ah $2,000 iyo boqol labadii kuwa ka boqol laba kun iga soo dhibtay boqol la aanaa ku daray laba kun iyo boqol kaas waa haynaa waxa ka hayaa sheekh maxamed shire waan ka hayaa labada kun ilaahayna waxaan u daa ka barinaa inuu noo fudeeyo galabta halkan aan waxaan ku dhagax dhignay afar qol oo sandaqada oo ay soo bixiyeen hablaha iyo walaalaha tugdheer hablahaas waxa weeyaan muxsiniintaas oo dhiibtay waan u ducaynaynaa waxaan ilaahay khayrada siiyo khayraadkana ka caajisina sidaas oo kale u wada dadka kale ee muslimiinta sida hay'adaha islaamiga muxsiniinta kale wax bixisa waxaan ka codsanaa iyagana inay sidaas oo kale arrinta waxaan dhiseynaa malcaamada waxaan u dhiseynaa masaajid dadkaas loo dhisaya barakayaasha inaa ka soo qayb gashaano waxaa lagu dhagax dhigayaa malcaamado malcaamadaas waa afar qol sida sheekhu inoo sheegay lacagta waxay soo dhiibay markii hore ay soo igmaday habraha walaalaha togdheer sheekhan ku wareejiyey iyaguna waxay doonayeen malcaamadaha iyo masaajidada in la geliyo lacagtooda halka waxaan uga cadeynaynaa in lacagtoodii halka ay maanta u gashay oo sheekhi halkaa u dhagax dhigay oo u dhiibay ninkii qandaraas la ahaa ayna halkaa u dhagax dhigay ilaahayna u barakeeyo maalka iyo awlaada iyo tacabka ilaahay waxa siliyay baan leenahay hablaha walaalaha togdheer aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar horena waxay keeneen maryo hadeerna waa lacagtaasay soo dhiibeen dadkuna waa baahan yahay hawsha halkaa ka sii wada baan leenahay sida sheekhu sheegay jaamac boodcade warbaahinta qaranka somaliland Caynaba.